hagaag saaxiib, su'aasha ayaa waxay dhahaysaa sheeg waddanka ugu dhulka weyn qaaradan aynu ku noolahay ee Afrika. Sheeg dalka ugu dhulka weyn ee qaaradda Afrika. Waxaan rajaynayaa in aad karan doonto Bindin Albaari. Assalaamu calaykum saaxiibyaal, soo dhawaada waa saaxiibkiin, waa saaxiibka jenaalka, waa Maxamed Nuur oo idin leh sida caadada ahayd ku soo dhawaada muuqaal cusub. Intaynu gudagelin muuqaalka, saaxiibyaal, waxaan jeclahay in aad xagga commentiga ee hoose ugu soo jawaabtaan su'aasha videoga bilowgiisa aad ku soo aragteen ama aad ku soo maqasheen, amaba taala descriptionka videogan. Anigoo soo qaadan doona videoga xiga ama videoskiisa xiga qofka koowaad ama qofka labaad ee soo sheega ama soo dhiiba su'aasha jawaabta saxda ah. Bindin Albaari, isku day wanaagsan saaxiibyaal. Muuqaalkeenna maanta wuxuu ku saabsiisan yahay Bindin Albaari, sida Facebook page hawada looga saaro amaba aad u delete gareeyahay, insha Allah sida Facebook page loo delete gareeyo. Waa tahay saaxiibyaal, haddaynu gudagalno videogeeni, clear walaal waxa baahan tahay inaad soo furto video application kana ujeedin Facebook, inaad soo furto sida caadada ahayd. Markuu sidan kugu soo baxo walaal, saddexas calaamada ula jiifta midiga kor ayaa soo furanaysaa. Kadib ayaad imaanaysaa walaal, ayaa dooranaysaa. Halkan waxaa ku diyaara profilkaaga oo Facebooka iyo sidaad nii muuqata laba beej. Beejka aad doonayso walaal ayaad ka dooranaysaa in aad deliit gareyso ama aad hawada ka saarto. Haddii ay weli kugu jirto su'aal ah maxay tahay sababta u deliit gareynaya beejkayga, yacni waxa macquula walaal in uu beejka si qaldan kugu sameysan yahay amaba aad ka maarantay oo mid kale aad samaysatay. Marka si aad ugu takhalustana aad jeclaan lahayd inaad hesho way ama hab kugu fudud aad u dhilid gareen lahayd ama aad hawada ugu saaran lahayd Facebook beejkaas. Hagaag, ani hadda waxaan rabaa inaan isticmaalo tusaale ahaan beejkan hoose ee ku qoran tahay Maxamed Cabdicasiis. Soo asaga ayaan taabanayaa dushiisa, kadib qaabka noocan ayaa soo furmayaa. Keliya walaal waxaa u baahan tahay markaas inaad tagto meeshaas kore midig sidinkiska ay ku sawiranta caama sidinkiska filaarta idin tilmaamayso, keliya ayaa soo furanaysaa walaal. Hagaag, sida mar kugu soo baxo walaal, keliya waxaa u baahan tahay inaad si taabato meesha kore ee ku qoran tahay General. General markaas soo taabato walaal, waxaan dhammaan baahnid kore soconaysaa. Keliya waxaa ku quseeya waxaa waaye halkan ay ku qoran tahay Remove Page. Hoosna waxaa ku qoran walaal sa aragtaan Delete Maxamed Cabdicasiis Page. Soo marka waxaa taabanaysaa walaal meesha ay qoran tahay Delete Maxamed Cabdicasiis oo ah beejka aratid inaad hawada ka saarto. Hagaag, wiji noocan ayaa kuu soo furaya walaal. Qoraaladan aad u jeedid waa qoraallo adiga digniin ku siinaya, oo haddii aad doonaysid yacni inaad beejkan delete gareyso weli yacni waxaad ahaan kartaa restore waxaad samayn kartaa yacni 14 maalmood kadib iyo wax lamid ah. Yacni haddii aad barnaamijta aad delete gareynaysid dib uma arki doontid, bal ka fiirso iyo wax lamid ah waaye. Marka adi almuhiim waxa waaye inaad delete gareyso beejkan oo hawada aad ka saarto. Marka walaal, keliya waxaa baahda calaamada buluuga ay ku qoran tahay delete page ay ku qoran tahay, keliya ayaa taabanaysaa. Haddii aad taabato meeshaas, qalaas, sidaas ayuu ku baxay ama uu hawada uga baxay Facebook page-kaaga. Ani hadda ma rabo inaan delete gareeyo, waayo walaal tusaale ayaa inkaga dhigaayay. Waana ku mahadsan tahay daawashada videoga. Fadlan haddii aad ka heshay video like saar, lana wadaag asxaabtaada. Sidoo kale haddii aad jeneral ku cusubtahayna subscribe, lana wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaysaan. Waa ku mahadsan tahay daawashada videoga.